xijaabo oo ciyaar suuqa baahab soo dhaystaan waxay naariin waxay ka qormeel digana iyadan baahdilin nolosheer abka abaahdilin horta dadka sharafta leh inay wasaqayso horta walaalayta fiiri ay sharaf malihid meesha jirta sharaf malihid wax baqti oo uraya tahay ma fahant in jirta iska soo shalay saaxib in jira la yaa soo sheereer tiktok waxaan jireyno soo qoroyaa wallahi bilaah tallahi aniga aanan aqoon ah waxa la jiray heblaayo video laga haya taa waay tusay wallahi bilaah ani maanta barnaa ilaahay hooyada ay qadbeen mushaan maanta barnaa qoftaas waxa la yiraahdaa video ala yaa video gana waa fursado video laga haya ani ma ilaahay li kartid bo dadka haba isku soo darinba naag laba saac video laga haya ma bilaahay li karta ba saaxib bismillaah yo dukaanka kara sagaash ka taagan to sindig lagu siineenin kana maxna life god aweeska dhaxba tukama iska rafa hooyada abaa baahays u shaqay waalidka hortako u shaqay anaka waalidkeen ani waalidke sususud ani waalidke ma biilana biilo waalidke ana biilo waalidka biil tukamada oo aalada tuksanays afka kuleerreysa jooji shaqayso sindina lagu ma siinaa shaqayso ani ma aragtay waa shaqaysana alxamdulillaah ilaahay dad waxaan ay dhaliko dad lacag leh anaka oo faa'aale u taar gare gare dab kaasa u xiran waxa ku kaasa taleefanka lu a ku fiirsanayna kaasa kulli to alif bro ma kisaalay wada saaxib kala lagu jiro alif wa samsung aad wada ta saaxib marka tiktok duwees qof aad waxaad abo taleefanka ID waxaas iskana shaqeeyso maad damacso dadka facaysan hantii dahab iyo lacag u leeyeen oo dalxiisada u aadaan meel oo ilaahay bari horta qofkii ilaahay muxuu si yar saaqla markuu ilaahay bari ur saaq helaa number 1 ilaahay bari ulubtu waa waalisheen iska daayeen bis jirtaana shirka isku xira ku qalalo ya waxa kaadka naag waxeed ka adagaa dadka la sheekaysan ma naag 2016 liida ku tuma jirta baad dad soo daraas horta aad inaan ocid maba ku waan baadi saaxib waxa laga hayaa saaxib shishada iska cab daroogada iska cab qamariga iska cab anaka noo mashquulid mawid alogey ma yaadna la ogey iska cab shishadaada ee qamriga iska cab iska baashaal jabi yaa gal ananka jabi haa waa laki goona bilow do bare qamriga ruwaye haa nuuga idinka haddii dikka maqlaa waxina dadda ananka ananka markuu qamriga shishada niyu goona u bargo aan qotin ananka soo tirina wani aq laba saac video laga haya ma bilaahay li karta ba saaxib bismillaah yo halaal min halaal gurso aroos gurso baalka ta baahanta baal la nifa helo halaal ee tan halaal galiyo walaashaa halaal galiyo ma soo xamaa ah boqolka kun u gaarsiya ma faad in jirta iska soo shaleeyna lacagna si si game kuma faad wasmada iska dhaafay lacag halaal si saabe hadii aksi dhweyne sharfa Sumaana sobre ka haade. Mrs. Sumaana asalayna aan complimenting gabal ku shee okay. Ana horta waxa ku keena bahal hoos loo qala jilaa wa fahmi ama leena dhacaanka ka socdo. Bahal qala jiyaa jirto. Aniga si loo galay kushina ku dhaa habibti. Adoo ay inta xasm taqaanad ek fashina ku dhaa waxa fashin qala jiyaa u keena gifti xamar markaa imaado waa ku soo gadaa ma fahantay. Dadka ka waaweyn oo ka qiimo badan oo ka sareeyo kala dheereysan ya in af ku soo jagtado langab xun eh waa la fiicayahay langab nimadana ma aha tii qabiilka ya ay ka mudaa tii tiktok tiktok oo la dheereysan halada xamar diiqa ka xamar inta lagu wasaato waa ka lagu dhex saaraa dhiladii ku dhisay waa boose ana ay la tusan dhin haasti ku dhisay baa boose ilma ilma lacayda ku raaxayso haddana la recording adi ahaantaada recording ta ka duwatay soo dhiga tiktok ilma inay taana waxa ayada xun group la soo saaray wonis horta soo adkay damin isku soo yaan lay dhig la isku soo dhig ay u gidiraa sheegataa dhigna maray dhalay dhalo dhish waxaan leeyahay mas'uul ma ka dhahayaan horta habar soo dhameystaa taa adiga magaalka waa ka daash marka aad oo magaalka daash aad ku sheegana magaalka soo yahay marka ana hada si ilaahay ma ka tirkay ma dhigto ma ka tum weeyay abi oo ku soo yimid isku soo yimid ay ka soo wataan may markay naagu xataa badalay Nairobi ilmaha yiriisko qadisida ku soo qasmin adiga Soomaalida ku kasay salaanka badan ku caykri naas weynta dhashaa waste naas keeda aanan la ficiin la tartay waraane markay xamar imaadana ay dhigtay marka xaafada ma ay la tartay kulanka ayay la tartay ajay shiqo shiqo ayay la tartay
naag ila neerow ila xamar laga dhameystadan garow lugu soo aanay wax dhees eedo dhish walaa 19 inay joogto korka ka saara eedo galada barkay doctor garacayay ila garba car wallahi hadii hadii maagtay xamar markay maato laakin tusoo bixu ma fiya soo ay malaan inay ka safreysa tusoo hooyo abeelena na u yeela wallahi dhish wajin maane